السلام عليكم عن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحقولها الله يا محمد بر كولان بوست هديا نور بحسد عرمهن برها بلشد وريغناي محمد وصود دو عرمهن ورد بلشد وريغناي ورجر وايو هيا أنا بو استيشن كدنا بجوغنا وحنا حي معمولة اسكول كا سكونتري كدنا بميكس دي سكونتري سكول هيا مركا 2 months ago school ku joogo ayaa aan mushaarkay gooyay aha intan ka safray wajir aan tagay office kan tagay waxaan wareystay nimanki TSC office aha ay wii aadeen inyaa waxa mushaar waa laga istaaji waxa laga istaaji record aba faylgaad waxa ku jira waraaq oo la qoray oo sheegaysa inaad dhimatay haye marka anay waxaan dhawaaqanay waa la joogay waa nool ah arintan tii kiimaa tii sheegay waa in meeshii kiimaa tii haye laakiin taariikhda warqad qoray oo TSC-da ku taasoo qoray waxa ay qalad ka dhacay la saxo marka ala kulli hal ilaahay lama saxin haye arintan anay kaliye ma dhacayn haddii aanan kula hadlay bishii soo dhaafay laba macallin oo kale oo Danaba mix joogto oo nan local say ayaga mushaar laga istaajiyay ayagana sababta qoran ay dhinteena qoran hadda waxaan ahaa 3 macallin the same station joogno Danaba mixed day secondary school Wajir North sub county Wajir North constituency 3 dayna oo federal government kuma jirna dawladana u shaqeynayna gudiga TSC maartay arintani qardaastani keenin maxaa tilaa boost ka qaadaysan jirto laakiin waan xafiiskoodan uga tagay waxaana ka codsaday xeeladan inay qaladkan ay galeen inay saxaan haye waayeen qalad dhacay waayo waa saxayna noo dulqaata dulqaadka 3 bilaas mari haa hadortay ruux hagaajin ma jirto madaxda la soo doortay iyo wax noo distan madaxdeeda waxaan ka codsanayna arintan aad ay noo sameysay ardayn wax bari hayna dawladdeena waa inay qalash garay haysa waxaan qof qalad tan qabin baad ma tiraan oo la qoray marka inaad arintan wax laga qabtaan rabna insha Allah wana la caawiyo waa tahay maadaama gudiga TSC xafiiska uu tagteen idinka qasatan dhankiin maxaa tilaabood ka qaadaysan gudigaasi hadda waxay tayarta codsi qaladkan dhacay inoo la saxo soo dowlad haddeen ah oo itusinaa inay siyaasada ma jirto marka madaxda tuun kana waa dambi aha marka aniga waxaan u jeedaa inay qalad oo TSC dhinaceeda ka dhacay tahay haye meel iska imaadina ma garanayo marka madaxda maxaa ugu baaqaysaa dhamaan kuwa laga soo dirsay kuwa dowladda sare iyo kuwa county-ga waxaan ugu baaqaa dibkan ugu dhacay oo 3 macallin oo aniga umada ahay Danaba mix joogto dowladda oo payroll ka saartay oo TSC sababta ay dibka ina wax naga la qabta TSC ina la oo dhala hadla oo qaladkan saxan insha Allah aad baa u maasantahay insha Allah thank you